madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuus Siilaanyo ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu soo guriyo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kadib safar uu dalka dibadiisa ugu maqnaa sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Ciidrus Bershiya oo alaaba nooga soo warama magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuus Siilaanyo oo 18-kii bishii hore ee sanadkani ku tagay dalka UK fasaxiisii sanadlaha ahaa ayaa waxa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici gurihiisa wasiirada taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Salaadiin Xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay halkaasi iyadoona wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah Hargeysa ay mar kale jiibta iyo jaanta isla heleen dadweyne tiro badan oo toban kuna soo dhaweeyeen madaxweynaha astaanta calanka u gaarka Soomaaliland iyo caleemo qoyan madaxweynaha ayaa intii uu ku jiray wadada ka timaaday reboodka Hargeysa waxa uu degay dhulka isagoona kormeeray wadada cusub ee isku xidha madaarka Hargeysa iyo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaanu la hadlay warfidiyaanka isagoona u mahad celiyay dadweynaha ay mas-uuliyiintu u horeeyaan ee soo dhaweeyay farxad weyn bay tahay dalkii hooyo ku soo laabto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dhaqdhaqaaqa aynu sameynayna aad iyo aad bay tahay waxaanu ku faanno kulligeen waana ku mahadinayaa in la tikaawl gashay aad iyo aad baad ka wadaa sida ficilayso luwayseen aad baad ku mahadsan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuus Siilaanyo mar kale waxa uu soo dhaweyn ballaaran kala kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliland halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo xilalka haya xukuumaddiisa dadweyne iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliland isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidankaasi aadan ciga xuseen deer afayanka xarunta madaxtooyada Soomaaliland oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ujeedada guud ee safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu soo qabsomay soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta dalka ku soo nabad noqday isaga iyo marwada koowaad madaxweynuhu safar nasasho ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska magaalada London uu noo soo nabad noqday maanta ayuu gegada diyaaradda Ciigaal International Airport uu ka soo degay uu soo nabad noqday madaxweynuhu safar hawleed safarka horeba uu ahaayeen safarku tagay wuxuu ahaa safar nasasho oo fasaxa marka maanta ayuu soo nabad noqday sida la socotaan guud ahaanna wax cusub oo madaxweynuhu ama kulanno hawleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto sababtoo ah Cabdillaahi Ismaaciil Bershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable xarunta madaxtooyada Soomaaliland Hargeysa.